wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo mar kale ka qarxay duleedka deegaanka buqdharkeyn iyo balle cumar ciidamada sc kaatuum oo soo bandhigay gaadiid dagaal hub culus iyo maxaabiis lagu qabtay dagaalkan ciidamadii ugu badnaa oo gurmada oo gaaray deegaanadan lagu dagaalamayo xogtii ugu dambeysa dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkan ayaan kula wadaagi doonaa daawade intaanu guda gelin faahfaahinta fadla muuqaalka laygtaabo unaa sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee <true> kugu heliya baraha bulshada nugu soo biir daawaday haddaytaan markii kugu horeysay aada soo booqatay janalka si aad maruliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya deegaanka buqdharkeyn iyo sidoo kale deegaanka balle cumar ayaa ku soo waramaya in dagaalkii ugu xooganaa uu ka soconayo xilligan kaasi o o u dhexeeyo ciidamada c c qhaatumiyo sidoo kale ciidamadah maamulka somalilan dagaalkan oo laysku adeegsanayo hubka culus ee noocyadiisa kala duwan ayaa ka socdo ilaa iyo dhowr aag oo u dhexeeyo duleedka deegaanka buqdharkeyn iyo sidoo kale deegaanka balle cumar waxaa la sheegay in dagaalkan xoogan uu bilowday saaka ka gadaal markii ciidamo ka mid a kuwa maamulka somalilan ay weerar dhowr jihaha kusoo qaadeen deegaanka buqdharkeyn oo ay ku sugayeen ciidamadii ugu badnaa sc qaatumo waxaa la sheegay in dagaalkan xili hore saaka uu halkaasi ka bilowday iyadoo labada dhinacba dagaalkii ugu xooganaa uu halkaasi ka dhacay dagaalkan ayaa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa iyadoo labada dhanba ay halkaasi soo kala gaarayaan ciidamo hor leh oo jiidaha horey ku sii qulqulaya labada dhinac ayaa la sheegay in dagaalka ku dhexmaraya halkaasi uu yahay kii ugu xooganaa ee ka dhaco halkaasi marka laga soo tago dagaaladii ka dhici jiray duleedka magaalada laascaanood bilooyin ka hor ciidamada c c qaatumo ayaa durbaba gacanta ku dhigay agagii kala duwanaa ee duleedka deegaanka boqoraarkeyn oay weerarka ku soo qaadeen ciidamadaha maamulka somalilan iyagoo soo bandhigay aagag hor leh oo ay kala wareegeen ciidamada maamulka somalilan oo ay saaka duulaanka ka soo qaadeen sidoo kale ciidanka sc qatumo ayaa soo bandhigay gaadiid dagaal oo laga qabsaday ciidamadaha maamulka somalilan gaadiidkan dagaal oo ilaa iyo saddex ah ayay soo bandhigeen ciidamada sc qhatumo laba ka mida gaadiidkan waxaa saaran hubka culusee dagaalka sida qoriga loo yaqaano zuuga iyo sidoo kale qoryaha duqeymaha oo ku xiran halka gaadiidka kalena markaasi uu yahay gaariga loo yaqaano cabdibilaha ee dagaalka qeybta ka ahaa saddexdan gaadiid ayaa la sheegay inay qeyb ka yihiin gaadiidkan ay ciidamada s c qaatuma ku qabteen dagaalkan iyagoo ku soo bandhigay muuqaallo ay ka soo gudbiyeen jiidaha hore ee lagu dagaalamayo sidoo kale ciidamada s c qaatuma ayaa soo bandhigay maxaabiis lagu qabtay dagaalkan oo ka mid ahaa ciidamada maamulka somalilan ilaa iyo saddex askari oo kamid a ciidamadii maamulka somalilan kuwaasi oo dhaawacyo kala duwan qawa ayay soo bandhigeen ciidamada sc qhaatumo ciidamadan kamid aha kuwa somalilan ayaa la sheegay inay kamid ahaayeen guutada birjeex oo kamid a ciidamada maamulka somalilan waxaana saddexdaa askari ee laga qabtay ciidamada maamulka somalilan xilligan la sheegay in loosoo gudbiyey agaga kala duwan ee ciidamada sc qhaatumo fariisimaha ay ku leeyihiin wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya waxay ku soo waramayaan in dagaalka uu agag hor leh xilligan ka furmay iyadoo labada dhinacba ay agaga kala duwan xilligan isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan ilaa iyo hadda macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan labada dhinac isku adeegsanayaan hubkan noocyadiisa kala duwan iyadoo lasoo warinayo in marba marka ka dambaysa uu dagaalkan halkaasi ka soconayo sii xoogaysanayo labada dhinac ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan oo lagu daabulayey maalmihii ugu dambeeyey aagagga kala duwan ee deegaanka buqdharkeyn iyo sidoo kale deegaanada kale oo ay isku hor fadhiyeen ciidamada s c qhaatuma iyo sidoo kale ciidamada maamulka somalilan waxaa la sheegay in sidoo kale dagaalkan ay barbar socdaan duqeymo culus oo labada dhan ay isku adeegsanayaan iyada oo dhanka si c c khaatuumo ay soo gaarsiiyeen agaga kala duwan ee lagu dagaalamayo qaar ka mid a gaadiidkii dagaal ee duqeymaha ee lagu qabtay gooja cadde kuwaasi oo loo adeegsanaya dagaalkan sida aan xogaha ku helayno sidoo kale labada dhamba waxaa la soo warinayaa in ciidamo horleh oo gurmada ay soo kala gaareen saacadihii ugu dambeeyey iyaga oo qayb ka noqonaya dagaalka culus ee xilligan ku dhexmaraya deegaanka lagu magacaabo balle cumar iyo sidoo kale duleedka buqdharkeyn deegaanadan ayaa la sheegay inay ku yaallaan aagag difaac oo aad u culus labada dhanna ay dhowr jeer halkaasi ku dagaalameen iyaga oo doonaya midba midka kale in aaggaasi uu kala wareego labada dhinacba waxaa la soo warinayaa in xilligan ay gurmadyo hor le soo kala gaarayaan dhanka ss khaatumo gurmadyo ciidanoo xoogan ayaa la soo warinaya in ay ka soo daabuleen deegaano kala duwan oo ka mida sc qaatoma sida gobollada sool iyo sidoo kale cayn halka dhanka somalilan gaadiid dagaalo aad u fara badan lasoo warinayo inay kasoo ruqaansadeen deegaanka oog iyo deegaano kale iyagooo kusoo biiraya dagaalkan ka soconaya deegaanka buqdharkeyn iyo sidoo kale deegaanka bale cumar deegaanadan waxaa markaasi maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya dagaalo goos goosa oo labada dhan a isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan iyadoo labada dhanba ay markaasi doonayaan in midba midka kale uu halkaasi gebi ahaanba ka saaro oo isaga u fariisima halkaasi ka samaysto mid ka mida aagaggii ugu xooganaa ayaana xilligan halkaasi ka furan si gaara waxaa la sheegay in aagaga lagu dagaalamayo ay yihiin aagag markaasi dooxa ah xogo <laughs> la helaya ayaa sheegaya in madaxweyneha maamulka somalilan muuse biixi uu amray duulan in ciidamada somalilan ay ku qaadaan aagaga kala duwan ee deegaanka buqdharkeyn iyo deegaanada kale waxaana ciidamada maamulka somalilan lasoo warinayaa in waaberigii saaka ay duulaan dhowr jihaha ku soo qaadeen deegaanka buqdharkeyn waxaana halkaasi ay dagaal culus kala kulmeen dhankooda ciidamada s c khaatumo kuwaasi oo heegan la geliyey ciidamadii ugu badnaa ee xilligan halkaasi ku jiray xogo aan ka helayna saraakiil kala duwan oo ku sugan jiidaha hore ayaa ku soo waramaya in dagaalkan uu yahay kii ugu xoogganaa ee muddo kadib halkaasi ka dhaca isagoo sheegay in labada dhinacba ciidamada wada dagaalay ay yihiin kuwii ugu badnaa iyo sidoo kale gaadiidkii dagaalay ugu badnaa oo qaybka ah sidoo kale xoga ayaa sheegaya in madaafiicda iyo sidoo kale duqeymaha kala duwan ee la isdhaafsanayo ay labada dhamba khasaare kala duwan ka soo kala gaartay iyada oo xilligan xaaladdii ugu dambeysay la sawranayo in aagaga hor leh xilligan ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ae isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan dhanka iyo deegaanka idea loo yaqaano bale cumar ayaa la sheegay in xooggiisa dagaalka uo halkaasi ka socdo daqiiqado uh ka hor halkaasi oo labada dhamba la sheegay in ciidamada s c qhaatuma ay agag horleh halkaasi ka fureen iyaga oo dagaal saf ballaarana markaasi kula jira ciidamada maamulka somalilan saacadihii ugu dambeeyey dhanka s c qaatuma waxaa jiedaa hore gaaray qaar ka mida garaadada dhaqanka ugu horreeya garaad jaamac garaad ismaaciil iyo sidoo kale cuqaal iyo sidoo kale qaar ka mid a dhaqanka s <muchos> c qaatumo iyaga oo markaasi gaaray jiidaha hore ee gobolka sool halkaasoo iska horfadhiyaan ciidamada maamulka somalilan iyo ciidamada sc qaatumo oo uu saaka dagaalka culusi ka qarxay daawadayaal wixii ware ee kusoo kordha dagaalka ka soconaya deegaanka buqdharkeyn iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee lagu dagaalamayo waxaad halkan kala socon doontaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa annagoo halkan ku baahin doona wararka iyo warbixinnada xiga ee aan halkan ku soo gudbinna daawadayaal la socodka iyo la jaanqaadkaaga waa kaaga mahad celinayaa daawade adigana nagu soo biir si aad mar walba ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan